bismillaahir rahmaanir rahiim dhowr wanaagsan qodobada wararka keenayna doornimadana waxaa ugu waaweyn qaar ka mid ah dadkii ka barakacay magaalada muqdisho oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda xiisad ka dhalatay dil loo geystay dad isku qoys ah oo ka taagan degmada ballanballe ee gobolka galgaduud dowladda maraykanka oo cunaqabateyn dhaqaale ku soo rogtay soomaaliya kadib muranka doorashada soomaaliya oo sababay qallaasa amniga midowda afrika oo ciidamada amisom ka dalbaday inaysan ku lug yeelanin siyaasadaha isdiidan ee dalka madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar dibadda uu ku maqnaa digniino laga soo saaray daadad xooggan oo ka dhasha roob kadii doona qaybo ka mid a ismaamullada soomaalida ee waqooyi bari kenya dugsiga alrayaan oo guulka gaaray dhiggiisa sheekh cabdulxafiid kulan ku dhex maray tartanka dugsiyada sare ee qabato idaacadda kulmiye madaxweynaha maraykanka oo fariin adag u diray waddamada shiinaha iyo ruushka dugsiyada turkiga ee ku yaala gudaha sacuudiga oo albaabada la isugu dhufanayo premier wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waad diri kartaa si fudud hadda kala soo deg play store waa duur khamiisa taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha abriil sanadka 2020 dhanka kalena 17 ramadaan sanadka 1424 hijriya warkeena duhur waxaa soo saaray cabdulaahi waxaa wadajir u akhrinaya cali suxeefi anigoo maxamed shuriya nuura aan ku bilowno qaar ka mid ah dadkii ka barakacay magaalada muqdisho ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda cali cilmi salaad ayaa warkan faahfaahinaya maalmo ka hor ayay ahayd markii kumanaan shacab ah ay naftooda ay kala baxsadeen xiisad dagaal oo u dhexeysay ciidamada dowladda iyo kuwa diidan muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda hooy iyo hantidii ay lahaayeen ayay ka tageen iyaga oo miciin biday deegaano kale oo nabdoon kuwaas oo ku yaala gudaha iyo hareeraha magaalada caasimadda ah dadkan oo xaafadahoodii ka qaatay agabyadii yaryaraa ayaa qaarkood KNN u sheegay inay dul degeen reero kale oo ehelkooda ah halka kuwo kalena ay danta ku qasabtay xirooyin barakacyaal ah kuwaas oo ku yaala inta u dhexeysa gobollada banaadir iyo shabeellada hoose inta ugu badan shacabkan ayaa ka barakacay degmooyinka hodan holwadaag boondheere warta nabadda iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa sheegay inay dib ugu soo noqdaan dadkii ka barakacay guryahooda isaga oona ciidamada amniga faray inay u fududeeyaan shacabka sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen xaafadahooda hadalkii ra-iisul wasaaraha ayaa dadkii barakacay ku abuuray rajo ah inay soo laabtaan kadib maalmo ay maqnaayeen KNN ayay la hadleen iyaga oo xaafadahooda jooga waxaan u qaxay aniga daarasalaam muxuu ahaayo qaxi iyo waxaas iyo walaaloo rafaad waaye dadka isheysto dagaalka iyo buuqa iyo istrabad in nalaga dhaafo oo noola daneeyo ilma yiriisa haysanaa qax iyo rafaad nooma roono intaa 30 sanaan dagaal iyo qeyl iyo buuq ku jirnay waxaan iga codsanaynaa dagaalkii iyo mar dambe iyo qax dambe inaan nala gelin oo tanasul la sameeyo waxaan la kulmo horta hooyo ilmo wadato oo dad inta u qaxdo duruufo badanaa kula soo gudboonaanayaan qof kastaba gurigeeda ku asturan tahay waxaada gooniya ma arkin laakiin duruuftii qaxi iyo rafaadkii iyo guryihii iyo culayskii badnaay waxaasaa naga muuqdo qaxna waa ka soo daalnay 30 sanaa ku jirnay marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo muxuu ahay mucaaradka intaasba waxaa ka codsanaynaa dagaal dambe iyo istaradbo dambe iyo qax dambe inaan nala gelinin annagoo noola danaynaayo ana caruurtayni bannaankaasi qoraxdaas ku wadnay waana taqaanaa soomaali walaahi waa iskuma naxariis si fiican isku manaxariis waxa uu ku codsalayna dadkan iska haysoo siyaasadda inay isfahmaan qaxaan iyo waxaan dhibkana naga ilaaliyaan anigu waxaan qaxnay 3 bir ka horaa qaxnay waxaana ka guurnay wardhiigley waxaan u guurnay daarasalaan walaahi jidkaas oo waa taqaanaa daarasalaan haddii ladhaho waxa weeye dadki waa qaxeen anigaa daxaafadahayga dadkoo dhan waa ka qaxeen boondheere yaris qaad weyday baa ku hadhay waxaanan danta nagu celisayana meesha ku jirta waxa weeyaan inuu ilaahay ummaddan isu saanooniyo la isu tanasulo dadku maxaan ku dhaaday dad walaalaa weeyaan dad kala dheer ma aha nimankaa siyaasiyiinta ah waanu soo aragnay waxay yihiin inay ummadda u turaan oo madfaca naga daayaan marka laga soo tago dadkan guryahooda ku soo noqday waxaa jira kumanaan kale oo xaafadahooda aan ku soo noqon maadaama meelaha qaar ay isku horfadhiyaan ciidamadii dagaalamay sidoo kalena weli aan la soo bandhigin heshiis rasmi ah ay gaareen dhinacyada
balse ay xusid mudan tahay inuu socdo dadaal xal loogu doonayo isku dhacyadii dhacay todobaadkan bayaan ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladii dadkii ku barakacay magaalada Muqdisho waxa bayaankan lagu sheegay in qiyaas hordhac ay muujinayso in inta u dhaxeysa 60,000 ilaa 100,000 oo qof lagu qasbay inay ka baxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib rabshadihii bilowday 25kii bishan Abriil bayaanka qaramada midoobay ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin dadkaasi barakacyaal hore oo nugul kuwaas oo nolol u soo raadsaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dawladda Mareykanka ayaa cunuqabteen dhaqaale ku soo rogtay Soomaaliya kadib muranka doorashada Soomaaliya oo sababay qalalaas amni Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya dawladda Mareykanka ayaa qaaday talaabo ay ku cunuqabteenayso dawladda Soomaaliya kadib markii ay Soomaaliya ka soo dhax muuqatay wadamo uu Mareykanka ku cunuqabtay bishan Abriil sida ku cad qoraal laga soo saaray website-ka waaxda arrimaha maaliyadda ee dawladda Mareykanka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada lagu soo rogay cunuqabteenta dhaqaale Mareykanka ayaa horay ugu goodiyay in dawladda Soomaaliya uu saari doono cunuqabteeno aad u adag hadii aysan ka laaban muddo kordhin 2 sano ah oo ay hay'adaha dawladda u sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya tan ayaana u muuqanaysa mid ay arintaasi uga dhabeynayaan liiska wadamada la saaray cunuqabteento ay waaxda maaliyadda soo bandhigtay ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay ilaa 5 wadan oo bishan Abriil lagu soo rogay cunuqabteenta waxaana wadamada kale ay kala yihiin Suuriya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Ruushka taariikhda Soomaaliya ee cunuqabteeyay ayaa waxa ku qoran 27kii bishan Abriil taasoo ah 2 maalin kadib markii ay magaalada Muqdisho ka dhaceen dagaalo iskaga soo horjeedeen ciidamo intooda badan ka wada tirsan dawladda Soomaaliya kuwaas oo qaarkood ay ka godeeyeen muddo kordhinta loo sameeyay madaxweyne Farmaajo arintan ayaana ku soo beegantay xilli maalmihii la soo dhaafay aad u kacsanayd xiisada siyaasadeed ee dalka iyadoona magaalada ay ka barakaceen kumanaan ruux kuwaas oo baxsad ka ah dagaalo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ku dhaxmaray ciidamada dawladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka balse xaalka magaalada ayaa haatan u muuqda mid degan inkastoo uusan jirin heshiis rasmi ah oo ay gaareen dhinacyada ay dirirtu dhaxmartay dawladda Mareykanka ayaa goor sii horeysay waxaan la aqbali karin ku tilmaamtay muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka iyadoona madaxda ugu sarreysa dawladda ugu hanjabtay in ay ku soo rogi doonto xayiraado ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa koonadooda lacageed oo la xanibo iyo in la hor istaago safarada caalamiga ah oo ay sameynayaan warka sida gaarka ah uga soo baxay xafiiska waaxda maaliyadda Mareykanka ugu qaabilsan xakamaynta hantida shisheeye ayaanan cadeynin inta ay la egtahay saameynta cunuqabateynta dhaqaale ee saareen Soomaaliya iyo waliba inay ku sii socon doonaan beegsiga shakhsiyaadkii ka dambeeyay muddo kordhintii qalalaasaha abuurtay maadaama qorshahaasi uu haatan u muuqdo mid fashilmay dhanka kale waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka warka soo baxay ayaa lagu yiri Mareykanku waxa uu si dhow eegayaa ballanqaadkii madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo ee 28kii bishan oo ku aadanaa in uu dib ugu laaban doono heshiiskii doorashada ee September 17 isla markaana uu si dhaqsi ah dib ugu bilaabayo wadahadaladii hoggaamiyeyaasha dawladaha xubnaha ka ah tan federaalka war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sidoo kale lagu yiri waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay si degdeg ah ugu howlgalaan baabi'inta hindis sharciyeedkii muddo kordhinta ahaa ee 12kii Abriil Mareykanka ayaa soo dhaweeyay isla markaasina bogaadiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo hoggaamiyeyaasha dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug oo ka hor yimid muddo kordhinta bayaanka ayaa lagu yiri waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ahba inay si degdeg ah u kulmaan si loo dhameystiro qaabka doorashada ee la isku raacsan yahay lana qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17kii September Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtiga uu hortago xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo iyagana dhankooda lagu wado inay ka laabtaan muddo kordhintii ay 12kii bishan u sameeyeen hay'adaha dawladda taas oo buuq xoogan abuurtay balse waxaana la ogeyn waqtiga ay qaadan karto in ay ka laabato dawladda Mareykanka go'aanka ay Soomaaliya ugu dartay wadamada lagu soo rogay cunuqabteenta dhaqaale mar haddii si buuxda looga laabto go'aankii muddo kordhinta warka soo baxay urur goboleedka Afrika ayaa walaac loogu muujiyay xaaladda amniga ee xilligan uu marayo dalka midowga Afrika ayaa howlgalka amisoo magu baaqay inay dhalaxaad ka noqdaan dhinacyada isdiidan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya sida ku xusan warkan ka soo baxay midowga Afrika warkan ka soo baxay midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyay hadalkii dhawaan ka soo yaray madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo ahaa in maalinta Sabtiga uu hortagayo xildhibaanada golaha shacabka iyadoona sidoo kale lagu wado in xildhibaanada ay ka laabtaan muddo kordhintii ay u sameeyeen hay'adaha dawladda
سدب لوغو نقضو هشيسكي طبيعي طبنكي سبتمبر اي مدحدة دولة فدرالكا صوماليا يكون مامل قبل جدا يكون يشين مقالدة مقدشو aynu dib ugu laabanno xisadka raadsiid loo geystay dad isku qoysa ayaa ka taagan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya xisadka dhalatay dil 4 qof oo isku qoysa oo loo geystay duulaydka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa ka taagan deegaanka ismada degmadaasi xisadan ayaa u dhaxeysa ciidamada ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo milishiyada dadka deegaanka waxaana taagan xisada dagaal sida ay goob joogyalkeen inuu xaqiijiyeen dhinacyada ay xisada u dhaxeyso ayaa halkaasii tan iyo saakii ciidamo isku geeyay waxaana laga cabsii qabaa in dagaal uu halkaasii ka qarxo maamulka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maalmahan dhibaato ka wadeen deegaanka u dhaxeeya xadka gobolka Galgaduud iyo dhulka Soomaalida Itoobiya isla markaana ay dhawr jeer kala hadleen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi laakiin aysan dhag jalaq u seenin dhawaan ayay ahayd markii 4 qof oo isku qoysa dil loo geystay deegaan dhaca xadka xuduuda isla markaana ay keentay xiisada u dhaxeysa dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wali wax wara kama soo bixin dhanka mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan xiisada halkaas ka taagan madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar dalka dibadda uu ku maqnaa wariyaha Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa taleefanka ku jira Ahmed soo dhow waxaad iga warantaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee maanta yimid halkaas waxa ka caliyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo safar mudan kan uga maqnaa magaalada Muqdisho ee dalka dibadda isugu maqnaa ayaa maanta yimid haatan wuxuu kulmi la leeyahay xildhibaanada labada qeyb baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah musharixiinta kuwaas oo xaaladda dalka ka caraysanaya isla markaana waxaa lagu dhawaan ama daqiiqadaha jacaylka inuu warbaahinta la hadlo inacali waa soo tahay biryahan dowlad magaalooyinka galada Muqdisho dhacdooyin kugu waaweynaa ee ka dhacay arrimahaas ayaa ka helay in maxayada Sheikh Shariif oo safarkiisii oo ku maqnaa inuu soo dejiyo dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho sida ay sheegeen saraakiil xafiiskiisa ka shaqeysa isla markaana haatan kulamada uu la qabanayo xaalada guud ee dalka lagu gorfeynayo maadaama dibwasaaraha maadaama wasaaraha ee Soomaaliya mar hore xalli kula la qaatay fulinayaashii hore iyo qaar ka mid ah musharixiinta in arrimahaas ayaana keentay haatan ayuu soo galay hadda ayuuna warbaahinta la hadlayaa أحمد هذا وما سنتها يا أحمد محمد إبراهيم ورياها كينينا يوكاسيها dhinaca kalena ismaamulka Soomaalida ee waqooyi bari ee Kenya deegaanka kamid ah waxaa laga cabsii qabaa roob xoogan oo halkaas ka do dowladuna digniin ayay soo saartay sida warkan ku faafaynaya maslax Abuukar Haaji waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa digniin ka soo saartay in roob mahiigaana oo ka dayi doona maalmahan soo aadan qaybo kamid ah gobolka waqooyi bari Kenya inay dhalin karaan daadad aad u xoogan oo saameyn ku yeesha dadka iyo dunyada iyadoo loogu baaqay dadka ku nool ismaamuladaasi gaar ahaan goobaha biyo mareenka in gabi ahaanba ay ka fogaadaan goobaha khatarta ay uga iman karto si gaar ahaaneed waaxda saadaasha hawada ayaa waxay u soo bandhigtay in ismaamulada Wajeer, Mandera iyo Marsabit ay khatarta ugu xoogan wajihi doonaan ilaa ay haddana soo aadana roob mahiigaana la filayo in halkaasii ay ka daaan dawladda ayaa waxa sidoo kale ay soo saartay in waxyaha gurmadka degdega ah ay kaalin weyn ka qaataan hadii dhibaato laga soo wariyo deegaanka ka tirsan ismaamuladaasi walow qaar badan oo ka mid ah deegaanada hoos imaada Wajeer, Mandera iyo Marsabit maalmihii ugu dambeeyay laga soo tabinayay warar la xiriira in abaaro ay ku dhufteen oo dunyada ay u geeriyoonayaan dadkana ay qarka u saaran yihiin in gaajo iyo oon ay u leedaan sidaan oo kale todobaadkii hore waaxdan ayaa waxa ay digniin ka soo saartay roob mahiigaana oo ka daaya gobolka galbeedka ee dhinaca dalka Kenya iyadoona roobkaasi ay daayeen dad badanna saameyn ay ku yeesheen kuwa oo guryahooda isaga barakacay asaate dadka ku nool ismaamuladan ayaa waxay sheegeen inaysan garanayn halka ay u guuri karaan maadaama roobabka sida saadaasha hawada ay soo bandhigeen ay yihiin kuwa aad u xoogan oo daadad aad u xoogan dhalin kara dad badanna ay naftooda qatar gali karto waxaa sidoo kale loo jeediyay guud ahaanba dadka degan agagaarka wabiyada in ay si weyn uga feejignaadaan marka roobka ay bilowdaan daadadkan oo ay iminkaba bilaabaan in ay raadsadaan goobo taag ah oo ay ku sii noolaadaan inta roobka ay ka dii doonaan ilaa iyo maalinimada xadda ee na soo aadan
dugsiga Al-Rayyan ayaa guul ka gaaray dhigiisa Sheekh Cabdi Al-Xafiid kadib kulan ku dhixmaray tartanka dugsiga sare ee qabato idaacadda kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen iskuulada kala Al-Rayyan ee Sheekh Cabdi Al-Xafiid oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan markay la gaaro ay qabato idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho labadan iskuul oo maanta tartan aad u xiiso badan u dhaxmaray ayaa waxaa la kala weydiiyay 7 su'aal iyadoo wareegga saddexaad ee tartanka uu gudbay iskuulka Arriyaan kadib markii uu dhigiisa Sheekh Cabdi Al-Xafiid uu ka adkaaday sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibrahim Abdullahi Cali Suhaifa oo ka mid ah gudiga tartanka maanta halkan waxa ku tartamay iskuulaadka kala ah Arriyaan iyo Sheekh Cabdi Al-Xafiid iskuulka Arriyaan hadii aan ku bilaabo iskuulka Arriyaan waxaa la weydiiyay 7 su'aalood waxa uu ka jawaabay 3 su'aalood oo 3 ka faa'iideysan oo ah halkaas wuxuu ku heystaa 9 dhibcood iskuulka Sheekh Cabdi Al-Xafiid waxa la weydiiyay 7 su'aalood waxa uu ka jawaabay 2 su'aal oo kaliya inta kale uu garan waayay waxa uu heystaa 4 dhibcood marka si guud hadii aan u sii faahfaahino iskuulka Al-Rayyan waxa uu heystaa 9 dhibcood iskuulka Sheekh Cabdi Al-Xafiid 4 dhibcood maanta waxa guuleystay Al-Rayyan oo 9 dhibcood la yimid Sheekh Cabdi Al-Xafiid 4 dhibcood leh tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyay Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yeela Muqdisho mujaajilisiyaasha tartanka oo ka helay sida isku soo diyaariyeen labadan iskuul ayaa waxay yiraahdeen haay wallahi ajis ka he ana ba ajis ka he waxa ku diyaar ee ajis ka he aniga ba ajis ka he ajis ka he ana naftay ajis ka he ajis ma taamana waxa ka sii dhigaysa nee waxa lagu dhaa tuugsi baaka kaboodi kaboodi oo mininka galay ha galo diriskii ay ku samumeen ku samumaano ilaa safka iyo shanabka ha shanabka ee tumo ugu xireen ha u heeraano sheekhu ibadbaad disku dhaw ha digu disku dhaw had ku badbaad leh ha sheekhu Abdul Hafid ibadbaad yahay duuraad mo ay jafala si hadalkana waa laga maslaheena maalinta bari ah bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegantay 18 ayaa waxa wareega labaad ee tartanka isku arkaya iskuulada kala ah Darsan Kaaraan iyo Al Nasiib halka warkaasi riga salaad kala socotaan way daacadda kulmiye wararka ka soo baxaya gudaha Saudiiga ayaa sheegaya in dawladda Saudiiga ay go'aansatay in la xiro dugsiyada Turkiga ay ku yaala gudaha Saudiiga marka la gaaro dabayaaqada sanadkan 2022 dugsiyada la xirayo ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 8 kuwaas oo xil leh wasaaradda tacliinta qaranka wasaaradda tacliinta Saudiiga waxay qoraalka go'aankaas si toos ah u gudbisay dugsiyada ku yaala gobolada Waqooyi Galbeed sida Tabuk, Riyadh, Taif iyo Jidda waxaana xusid mudan in dawladda Turkiga aysan wali arrintan ka jawaabin Omasanta Cali Suhaifa dhanka kalena dawladda Mareykanka ayaa la warinayaa in markaasi ay dhanbaal ka soo saartay wadamada Shiinaha iyo Ruushka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa kulan wada jira oo ay isugu yimaadeen labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi waxa uu kaga warbixiyay wixii uu qabsoomay 100kii maalmood ee ugu horeeyay xukunkiisa qodobadiisii ugu horeeyay labada aqal oo wada jir u jeediyay madaxweynaha Biden waxa uu ku soo bandhigay qorshayaal lagu abuurayo shaqooyin waxbarasho iyo adeega bulshada hase yeeshee qorshayaashaas ayaa waxa aad uga soo horjeeday xisbiga jamhuuriga dhanka kale madaxweynaha Biden oo ka hadlayay wadamada uu loolanka kala dhaxeeyo ayaa sheegay in Mareykanka uusan gacmaha ka laaban doonin Shiinuhu ma sii wadi doono horumarkiisa halka dhanka Ruushkana uu sheegay in Mareykanka uusan marnaba uga sii dari doonin xaaladda madaxweyne Putin hase yeeshee wuxuu yiri tallaabooyinka xukuumadda Moscow waxay yeelan doonaan kuwa cawaaqib xumo reeba warkii duhur waa naga intaa saaxiibyaal